munaasabadan ay ku soo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Savana doorka isla xisaabtanka dawlad wanaagga ay ka qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed caqabadaha haweenka Soomaaliyeed ka haysta ka qayb qaadashada siyaasadda dalka iyo sida wax looga qaban karo saameynta cudurka TB-da ku leeyahay caruurta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay ardayda cilmi baarista soo bandhigaysay waalidiin macallimiin maamulka jaamacadda Savana iyo marti sharaf kale شمس حسين محمد iyo Caanab Cabdullaahi Cali oo kamid ah ardayda cilmi baarista ka sameeyay cudurka TB-da iyo sida looga hortagi karo ayaa ka warbixiyay cilmi baarista ay sameeyeen saameynta TB-da ay ku leedahay caruurta ku nool degmada Warta Nabadda marka wax badan aan daraasaynay 4 bilood aan soo daraasaynay aan cilmi baaris ku jirnay dibteeda waxay ku badan tahay ama loo kala qaado meelaha jaamka oo dadka sida xaafadaha oo isku jirjiro kaamamka waan daryaal fiican aan helin iyo meelaha qashimada Mahad Cali Siyaad iyo Saleebaan Abuukar Yuusuf ayaa ka warbixiyay waxyaabaha uu ku saabsanaa cilmi baaristooda waxay u kalifay marka inaan ka sameeyo markii aan ogaaday inaan ka jirin ama sidaan u ognahay anaga aysan ka jirin Soomaaliya ama Afrika oo dhan marka dawladda isla xisaabtan wanaagsan leh qof walba markuu cilmi baaris sameeyo caqabado way jiri karaan caqabadaha waxa kamid ah marka hore financial ahead mid labaad maxaa ku raada xaaladda amni magaalada isku socodkeeda ka jira mid kale waxa weeye saaran commissioner markaas sameynaya ama interview Ibrahim Abdi Hassan madaxa akademiyada jaamacadda Savana ayaa ka hadlay ahmiyadda cilmi baaristan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed cilmi baaristii ay sameynayeen maanta 4 bilood oo soo dhaafay in ay soo gabagabeeyaan isla markaana ay soo bandhigaan si loogu faa'iideysto dadka oo maxay ay qusaydo inta u baahan institutionadeena dalka iyo dadka ardayda baawaha waxbarashada intaba inay ka wada faa'iideystaan gudoomiyaha jaamacadda Savana Cabdinuur Maxamed Yuusuf ayaa ku dhiirigeliyay ardaydu in ay ka faa'iideystaan cilmi baarista ay sameeyaan ardayda Soomaaliyeed marka hore waxaan rabaa inaan xaqiijiyo jaamacadda dalka la qaaday way ka horeeyeen kalladii waxbarashada in ay mudan yihiin loo mahadceliyo inay hawl muhiim ah shaqo adag ay soo qabteen xilli adag inay soo shaqeeyaan baan aaminsanahay dhinaca mahadcelin way kaleeyihiin laakiin waxaan la qarin karin in haddana jiraan dhaliilo ay jiraan Muuse Cusmaan Abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho.